maxamed cabdi waari madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka hirshabeelle ahna ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada ayaa ka digay in la siyaasadeeyo dagaalka ka dhanka al-shabaab ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xilligan ay ku dhawaaqeen waxa uu dhaliil kala dul dhacay siyaasiyiin badan oo falcelinta ay ka samaynayaan dagaaladaasi uu ku sifeeyey in ay tahay mid dhibaato ku ah ciidamada xoogga iyo guud ahaan dowlad dhiska soomaaliya sidaas awgeed mar waliba looga baahan yahay sida uu sheegay in ay eegaan maslaxadda qaranka waare ayaa sheegay in la dhaliili karo oo laga aragti duwanaan karo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud balse aanay habboonayn in la isku dhex daro dhaliisha iyo dhibaatooyinka ka hor imaan kara dowlad dhiska iyo qarannimada waddanka nimanka siyaasiyiinta ah ee dalka iyo dibadda jooga waxa aan leeyahay ilaahay ka cabsada war ilmo ayaad leedihiin waddankan ayaa rabtiin in aad xukuntaan ama aad soo xukunteen rajo ayaa idinkaga jirta xasan sheekh in uu fashilmo darteed ha ka shaqaynina in wiilal soomaaliyeed loo laayo maslaxadda guud iyo midda gaarka sidaas waxaa yidhi maxamed cabdiwaare madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka hirshabeelle dagaalka ka dhanka al-shabaab ee ay ku dhawaaqday dowladda federaalk ee soomaaliya waxaa inta badan garab istaag u muujiyay siyaasiyiin mas-uuliyiin kala duwan madaxda dowlad goboleedyada duubabka dhaqanka iyo shakhsiyaad kale oo bulshada ka dhex muuqda macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahab shiil si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla